macallin dugsi quraan iyo xaaskiisa ayaa lagu dilay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug halkaas oo ay ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa laba beelood oo ka soo wada jeeda gobolkaasi Galgaduud ee dowlad goboleedkaasi Galmudug soo dhawaada saaxiibayaal waxaan ahay Cumar Guux wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedkaas waxa ay ku soo waramayaan in maleeshiyaad hubeysan duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ay ku dileen Allah u naxariistee nin la sheegay inuu ahaa macallin dugsi quraan iyo xaaskiisa oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo sida la tilmaamay Bulacle oo hoostaga magaaladaasi waxaana la sheegay in maleeshiyaadkan dilka geystay ay gaarayeen ilaa iyo 5 ruux isla markaana ay ku sugnaayeen deegaankaasi Bulacle waxaana la sheegay in weerar ku qaadeen deegaankaas iyaga oo waliba toogtay misna halkaas ku dilay macallinkan dugsi quraanka ah iyo sidoo kale xaaskiisa oo xilligaasi ku wada sugnaa hooygooda waxaana la tilmaamay oo magaca macallinka lagu sheegay macallin Cabduqaadir Cali Jalaqle waxaana la sheegay inuu kamid ahaa barayaasha ku sugan deegaankaas ama duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug maleeshiyaadka marka ay dilka geysteen kadib waxa la tilmaamay inay goobta ka baxsadeen sidoo kalena ay halka isaga baxsadeen ayna jirin ciidan gaaray halka dilka uu ka dhacay marka laga reebo dadka shacabka ah oo meydka Allah u naxariistee macallin Cabduqaadir Cali Jalaqle iyo sidoo kale xaaskiisa halka ka qaaday dadka deegaanka waxa ay soo wariyeen in macallinka xilli dhow uu aqal galay isla markaana halkaas uu ku sugnaa kana mid ahaa dadka deegaanka Bulacle ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug dhacdada markii ay dhacday kadib waxa la tilmaamay in laamaha ammaanka la wargeliyay oo la sheegay in maleeshiyaad hubeysan halkaas dilka ay ka fuliyeen laakiin howlgal kooban oo ay sameeyeen wax natiijo ah oo ka dhashay ma jiro deegaanada gobolka Galgaduud waxa ka taagan xiisad beelaha halkaas wada degan u dhaxaysa gaar ahaan laba beelood oo sida la sheegay dagaalkooda in muddo ah uu soo jiitamayay inta ay socdeen dagaaladu waxa dhacday dhibaatooyin xoogan oo ay ka mid yihiin in la gowraco caruur sidoo kale la dilo birmageedo waayeelo iyo macallin dugsi quraan iyo arrimo kale ama dad yow kale oo dhowr ah ay ka mid yihiin welina waa ay taagan tahay hadda waxa wada hadlaya oo magaalada Dhuusamareeb wada fadhiya beelo ka soo kala jeeda deegaanada Xiraale iyo sidoo kale Caabudwaaq oo iyagana dhawaan ku dagaalamay deegaan kamid ah kuwa gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedkaasi oo dhaliyay khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac Galmudug wali wax war ah oo ay ka soo saartay dilalka aanooyinka qabiil ku saleysan ee halkaas ka soconaya ma jiro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidamadeedu wali ma aysan gaarin meelaha ay dagaaladu ka socdaan marka laga reebo ciidamo gaar ah oo loogu talagalay in ay iyagu kala dhaxgalaan misna dejiyaan shacabka ku dhaqan deegaanada gobolka Galgaduud oo ammaankooda ay xaqiijiyaan misna ka shaqeeyaan wuxuu ku soo kordhay saaxiibayaal dhacdooyinka noocan oo kala ah oo ka dhacaya deegaanadaasi gobolka Galgaduud iyo maamul goboleedyada kale ee dalka barnaamijyadeen wararkeena dambe ayaan idin kugu soo gudbin doonaa